siyaasiyiinta dhalinyarada aqoon-yahanka odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose oo maanta kulankan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa si adag uga horyimid magacaabista gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada qoryooley kulankan waxaa goobjoog ka ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka odayaasha dhaqanka iyo ugaaska guud ee beesha gare ugaas nuur shaakoy jibriil waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay kulankan maanta ay sheegeen in warqada kasoo baxday wasiir karimadaha gudaha koonfur galbeed aysan sharci ahayn kala dhaqangeli doonin degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii kulankan kasoo qaybgalay walaalyaal wax tuuqaal maheeno waxaan uni iska leh gobolka shabeelada hoose iyo aboodqeybsagaba awalba macnaa koonfur galbeed baa khaldaneey haddan qoryooley manaa ade mar labaad in had tan tan orta waxsl uqaadadaybmaay tan waxsal qaada karaay ma aya tijaabo waaye haddii tijaabo adu ahaad runuwas <muchas> aratiin arar hataqrydta meel loo laabto ma leh sidii aan ku dhacsan lahayn magaaladeenni degmadeennii aan magaca ku leenahay oo aan leenahay ummadda ay og tahay taarikh soo jaraanka ah degmadaas waxay ubaahan tahay inaan istaagno in y yar iyo weynba oday iyo maxay aad siyaasiba <laughs> waa arran maxay aheed laga seexo kara ma aha sidaan dareemaya rag badan baa isbitaallo ku jir hadoo dhiiggiisa kara markii qoryol la yihi shaagjiida loo magacaabay xaqiiqd mrkaidiin sheego oo aniga anga had hebel hebel aan dhihi karo haddii huquuqteeni la arki waayo laga hadli waayo adnala hadli weyso meeshii laasaanahos ka taagsan isu taagan ilaa aduu yihaa gare ma digana soomaalia kale etobia uu deganyahy keya u degenyahy waad og tahay ilaa meesha ugu dambays garar meeshuu joogo buuqufkaas waa wada qabaa saas aogaanesa adigna waxaan leenahay arrintaas ka fiirso haddada ka fiirsan weli naga xaalmarinin waxaan leenahay meesha ugu dambays ayay noo tegi doontaa ilahduraal ka noqdo waxaan leenahay warqaddaas waan aragnay laakiin shaqadaas dib ha loo dhigo beeshana arrinkaas waxaa laga weydiyo haddii kaleeto dhibaatadii timaado ha dhow yaa laisku eed eedin sababtoo kacdoon shacab ayaa jiro hadda sidaan u jeedna beesha gare hadday shalay yani wax badan dulqaad bay leedahay ay dulqaadinayso reer koonfor galbeed oo maamulka koonfor galbeed haddii beesha garre ay dulqaadinayso idinka aada moodeen dad aan waxba ogeyn oo yacni aan deegaan dahayn maanta beesha garre way soo jeesitay wixii meesha ka yimaadan waxaa dusha u saaranaan doono ama qaadi doono xuuumadakofr gabeed sidoo kale afkaar in badan la qarinaayey buu cabdilcasiis si indirecta noo tusay taasoo ah garra mayley garra mayley meeshaan leenahay anagaa tuseyn cabdicasiis meeshaan leenahay anagaa tuseyn ma og tahay adduunkan hadda la joogo qofku markuu awooddaada uu testa garayo ama aada jug is siisaan u ku ixtiraamaya waxaan leeyahay mas-uuliiinta beesha gare matasho oo hadda xilka hayo qofka maalin buu dhintaa mas-uuliinta qabiila u haysiin qof shaksi wax ku ah malahan qof walba qabiilkiisu wax kuyahay dadkaan meesha wada fadhiyaa matashaan maanta qofkii idin matalaaya ee ugaaskiina ahaa ee duubkiina ahaa ee boqorkiina ahaa masaajidka hadday qaylada kasoo yeerta intey la aadaa horta maanta ugaas nuurshaako ay qaylada kasoo yeertay anig waxaan qabaa dhalinyarada iyo haweenka saraakiisha ciidanka wasiirada heer federaal heer maamul goboleed annagoo isku duuban oo aan la kala faquuqaynin oo far keliya dal iyo dibad iyo saddexda dowladood o aan degannahay degmada qoryool ee difaaceeda ha loo wada istaago ugaaska guud ee beesha garre ugaas nuur shaakoy jibriil oo kulanka maanta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in warqada kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed aysan dhaqangal ahayn kana dhaqangeli doonin degmada qoryooley ee gobolka shabeelada hoose wixii ka dhaca degmadaasna mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda koonfur galbeyd weligaa qoryooley maamulka koonfur galbeed lugu sheeg weligooda ma tegin halj ki kale ma tegin hal kaar weligiis ma geynin hal isbitaal hal faleeb weligoosma geynin dadkaas dhimanay dhaawacmay maanta talalacan dad injowinasii waa diidne wargar ha ma diidaan walaahi inaad la tegayni

wax alla wax artikaan ma la tagaah qoryoliy lama tagaah waxaan u sheegayna walaalahayna annaga idima diidinin laakin taan wadiidnay talalaan waa diidnay annaga idima diidinin diid inaan diiddanahay ma ahan dadka maamulka inuu dadka dhexeey waaye laakiin talalaan maya tallaan waa diidnay ugu dambeyn kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa go'aanka guud waxaana warbaahinta u akhriyey injineer ibrahim malayley besha gare iyadoo eegeysa nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waxay kula talinaysaa maamulka koonfur galbeed in ay la laabtaan warqad lagu magacaabay guddoomiyaha degmada qoryooley islamarkaana ay ka sameeyaan talagelin iyo is-ogol bulsho namber lix beesha garre waxay ka xun tahay in madaxweynaha koonfur galbeed uu kubalankubalan uu ku ballan furay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha taasina ay dhaawacayso wada shaqeynta beesha gare iyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaancadaynynaa bs waxaan u caddeynaynaa beesha caalamka atmis iyo dhammaan daneyeyaasha arimarrimaha arima degmada qoryooley in beesha garre aysan raali ka ahayn magacaabista kor ku xusan ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ugudambeyn beesha garre waxay ugu baaqaysaa dadkeeda in ay u diyaar garoowaan marxaladaha siyaasadeed ee koonfur galbeed gaar ahaan gobolka shabeellada hoose iyo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ibraahim maxamed mayow telefishinka iyo raadia hadalsan